هذا waa beel ka mid ah beelaha ugu waaweyn tolweynaha raxanweyn waxaa lagu tilmaamaa xoog iyo muruqa raxanweyn waayo waa rag marka ay timaado xagga ciidanka iyo ka qaybgalka dagaalada aad uga muuqda hadama wuxuu u kala baxaa lix lafood oo kala ah kamisle ligsi shirmooge ama sharmooge gaaljeel reer xasan iyo gaalboore marka ay timaado siyaasadda iyo jaangooynta maamulka dalkana waa niman weligood ka dhex muuqday waxaana ka dhashay guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka soomaaliya mudane sheekh mukhtaar oo si kumeelgaara u noqday madaxweynihii soomaaliya iyo sheekh aadan madoobe oo hadda kursigaas ku fadhiya iyo haliyeeyo kale oo badan xagga quruxda hablaha ka dhashayna hadal laguma dhammayn karo astaanta quruxda hablaha digil iyo mirifle iyo midda soomaali weyn kuwa nagu mateli kara ayaa ka dhashay waa dad inkasta oo goobaha raggu isku helo aan laga waayin haddana sidoo kale ku fiican waxbarashada iyo maamulka dalalka ethoobiya iyo kenya ayay sidoo kale degaan hadamo waana bulsho xoolo dhaqata u badan haddaba waa markaagay wax nooga sheeg walaalaha hadamo ma ku leedahay saaxiibo noogu yeer aan isbarane muuqaalkanna u baahay si ay kuula daawadaan